kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle tv waxaan ahay abdullahi cali guuleed barnaamijka diiradda shabeelle waa barnaamij maalinla ah haddaba qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah oo aan ku eegi doonaa maxkamadda sare ee soomaaliya ayaa maanta waxa ay dib u dhigtay dhageysiga dacwad ay soo gudbiyeen xisbiga himilo qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka sheekh shariif sheekh maxamed barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qareennada u doodaya xisbigaasi oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doona iyo doodooda waxyaabaha ay ku saleeyeen sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa inta badan aan ku eegi doonaa magaalada hargeysa maanta waxaa ka jiray in gebi ahaanba la xiray wadooyinka islamarkaana waxaa lagu arkayaa ciidamo aada u fara badan kuwaas oo la dhigay wadooyinka islamarkaana ka biyadiisnaa in gaadiidka iyo weliba dadka ay isticmaalaan hadda wararkii ugu dambeeyay hargeysa ayaan barnaamijka idinkuga haynaa qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka aad ku daawan doontaa u diyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtubeka shabeelle t v waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabaya barnaamijkeenna diradda shabeelle sida wararkeenna iyo barnaamijyadeen aad ku daawanayseenba maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa ay dib u dhigtay dhageysiga dacwadda ay soo gudbiyeen xisbiga himilo qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka shariif sheekh maxamed xarunta maxkamadda sare ee dalka waxaa maanta markii ugu horreysay ka bilowday dacwad ka dhan ah dowladda dhexe ee federaalka soomaaliya taas oo horey maxkamadda usoo gudbiyeen xisbiga hiil qaran ee hogaamiyo shariif sheekh maxamed dacwaddan ayaa xisbiga himilo qaran waxay ka gudbiyeen dowladda dhexe lixdii bishii oktoobar ee sanadkan 2019 kadib markii garoonka diyaaradaha muqdisho lagu xanimay madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed xilli uu ku wajahnaa kismaayo walow markii dambe la fasaxay halka ay dacwadda ka bilaabatay waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baashe yuusuf axmed xubno ka socday wasaaradda gaadiidka duulista hawada dowladda federaalka soomaaliya oo dacwadda ka taala iyo xubno ka socday xisbiga himilo qaran iyagu ahaa dacwo oogayaal guddoomiyaha maxkamadda sare baashe yuusuf axmed ayaa sheegay in dacwadda ay soo gudbiyeen xisbiga himilo qaran ay si cadaalad ah u qaadi doonaan islamarkaana wax faragelin ah uga imaan karin laanta fulinta ee xukuumadda soomaaliya marka hore waxaan la daawataan qaar ka mid ah qareennada labada dhinac u doodayay oo halka kusoo bandhigay dacwadooda iyo weliba kuwa kale oo ka celinaya dacwadda haddii ay maxkamaddu aragto inay mataqaano qareennadu waxay soo jeediyeen ay mataqaano taas laftigeeda anagu waxba kama qabno in dacwadda ay qareennadu soo dhammaystirtaan si loo gaaro cadaalad marka waa haddii dacwadda labadana waa wadayna hadday maxkamaddu aragto in la joojiyo oo dib loogu dhigana waxba kama qabno rabaa inaan codsiga saaxiibkay maadaama wax la difaaca idiin xuquuq oo dad xaqood la difaacayo qareenka saaxiibkayna naga joojihin maxkamadda sharafta waxaan ku codsanaynaa in si aan u difaacno si hufan oo maaragtay ku jirto hufnaan in maxkamaddu gaanis ayna siiso si aan uga soo tashanno inaan soo buuxino booskiisii inaan siibano dacwada maxamed sharafta la idoo mahadsan maadaama doodeeni koowaad ay ku dheeraatay isfurtaagii aan soo gudbiyaan dhinaca kale iyo ka jawaabintoodii qareen ka mida qareennada nala shaqaynayana ay ka joojisay dacwada maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inayna siiso waqti kale oo ay dacwada dib noogu dhigto si aan xuquuqda dadka aan matalno ee maxkamadda horteeda aan ku matalayno nona soo wakiishay dacwadan aan u difaacno si hufnaan ku jirto si waafaqsan qodobka 19 xeerka madaniga soomaaliyeed sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ku codsanaynaa inay dacwadan dib noogu dhigto si aan dunida ugu soo diyaar garowno waqti kale hadday maxkamaddu naga ogolaanto gabagabada kiiskan ayaa waxaa maxkamadda soo xiraysa markaana go-aanka ay maxkamaddu gaadhay oo ahaa in dib loo dhigay ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka mudane baashe yuusuf axmed qanka guud ee dowladda oo ka koobad ahaa nooca dacwadda ka labaadna ahaa inaanu jirin qaraar maamul oo kama dambays ah oo saamayn toosa ku leh dacwoodayaasha iyo ka saddexaadna ahaa
in qareen jimcaale uu yahay shaqaale dowladeed oo aan awood u lahayn inuu ka doodo maxkamadda horteeda. Shirkaa kadib maxkamaddu waxay go'aansatay labada qodobee hore, dacwadan inay tahay dacwad maamul, islamarkaana uu jiro qaraar maamul oo laga dacwoon karo, waxayna go'aamisay in loo gudbo dunida dacwadda. Markaa qaraarka hoosoodaagaasi uu soo jeediyey gareeqaanka guud, maxkamaddu waa diiday. Isortaaga labaad ee ah inuu yahay jimcaale shaqaale dowladeed, isaguna uu biray inuu ka tirsan yahay shaqaalaha dowladda kuna jiro bayroolka dowladda. Maxkamaddu waxay go'aamisay in jimcaale laga joojiyo ka qaybgalka dacwadan, islamarkaana dacwoolayaasha ay difaacaan qareennada kale ee haysta wakaalada gaarka ah ay ka haystaan dacwoolayaasha. Marka waxaan u gudbaynaa dunida dacwadda jimcaalena dacwadan waa ka baxaya. Wamahadsanta. sida wararkeenna aad ku daawanayseenba, magaalada Hargeysa maanta xiisad siyaasadeed ayaa ka tagneyd, iyadoona gebi ahaanba socodka dadka iyo gaadiidka la hakiyey muddo, iyadoona dhanka kalena xisbiga mucaaradka ee wadani ay ku dhawaaqeen dibadbax laga hor yimida. Xiisadan ayaa ka dambeysay iyadoona xisbiga wadani uu weli ku adkeysanayo in dibadbaxa ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Somalilan ay tahay in ay dibadbaxaasi ay dhigaan, iyadoona taliska ciidanka booliska iyo weliba qeybo ka mid a mas-uuliyiinta sare ee xisbiga kulmiye talada haya ay ku adkeysanayaan in dibadbax aan la dhigi karin. Weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii Somalilan. Haddaba xiisadda siyaasadeed ee ka dhexeysa xisbiga wadani iyo xukuumadda Somalilan waxaa ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiintii hore ee Somalilan soo maamushay. Dhinaca kale iyagana waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta iminka talada haya oo ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska iyo weliba afhayeenka Somalilan. Maanta kelmadda aan doonayo halkan inaan ka idhaahdo maaragtay aan shirkan jiraayda aan u qabanay waxa weeyaan kelmad ku saabsan nabadgelyada. Anigoo daba socda hadalkii maanta 17-kii bisha Noofambar 2019 uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan oo ugu yeedhayey ummadda reer Hargeysa inay isugu yimaadaan maaragtay meel gooba oo maaragtay halkaa ugu yeedhay, taasay daba socotaa. Sidaan horeba u sheegnay ama aan u sheegay, waxaan sheegay inaanu sharciga ku adkaan doono haddii Alla yidhaahdo. Marka dad la isugu yeedhayo lama arkin weli mudaharaad Soomaaliland ka dhacay oo inta badan najaxay. Mid walba dhib iyo dhibaato iyo hawl baa ka timi. Marka la isugu yeedhayo dad ee ummad la doonayo in la kiciyo, sharci bay leedahay, mudaharaadku sharci buu leeyahay. Dal bay nahay sharci leh, sharci waxaan lahayn la yeeli mayno. Mudaharaad aan sharci lahayn inuu dhaco ama ummadi inay soo ururtay marka dambena waxay doonto samayso, aan sharciyaysnayn ma yeelino. Sababtoo ah dadka isu imanaya dadku wanaagsan yihiin, laakiin in xun baa dhex socota. Ujeedooyinkii la isugu yeedhay ee gufacnaana way dhex socdaan. Yeeli mayno dadka waa wanaagsan ee qudradda iibinaya, ee danahooda wata, ee bulshada reer Soomaaliland noocyada kala gedisana noocay doonaan ha ahaadaan. In dhibaato halkaa kaga timaado inta sharci darro la isugu yeedho dabadna khaladaad ka soo dhex baxay booliskiis jiitiita ay yeeli mayn. Mudaharaadka waanu joojinay, ma dhacayo, sababtoo ah waa bilaa sharci. Wax bilaa sharciyana dalkana sharci buu leeyahay, nin waliba sharcigaasi wax ku yahay. Annagoo sharciga adeegsanaynaa dadkaas waxaan u sheegaynaa dadkayagii weeye, ninka xunee doonaya dadka kusa dhex dhuumanaya ee halkaa dadka yimaada khaldaya ee maaragtay dadka kasoo dhex bixi doona iyo ka wanaagsanay meesha imanaya, labadaba annagaa nabadgelyadooda mas-uulka.
وانو كهور تغينا مدهانات كان صدانو الشرعي هاي يلي مينو عليا السويمان تدك وحارو الشيغينا برشيد السويمان لان تنهو دقاركا هاما مشان شقوين كودا حقب صدان وحاني الدني وچرنو عن الشرعي هاي يا السويمانين تاسان وشيغينا ودرير سويمان لان فرين تاسان هاكن كدريا وحاكلو آن يلي هاي من عرور تيسي يرهير كيسي يروب قيستي نوع دوريها النقض إنو غير هالكن دقنو داد كاسو مالي لانك مارتي بلشدا شرفت لي بقالة دا كلو لك هلا وضا كان كيه نولي بدنيه سواتو إنو لب الله سوچيتو ونروشو يكو عيالة تاني يرمين مدعي كارتو قوري هالي سوي ما دهورتي ومدهارات وانوحا كتيرانو قرانينا ومادي سوتيني ولي سبورين قريي وشرع الشرع لقولها شرع ودن كم تجري سك عليا وح كسر نحب حكروار وقرننا مركا وحوي تتكاسو عدي تتكاسو يا دري إذا ما ركتي هدي ماشى وحكي ما دام السوليد هذا قاضي قدوم يا عبد الرحمن إنه كده واقعين به تولى تاجر ياشي سموه ذي شو سبحان أنا جو قدرينه هاي نوع حنولا نهاي مجال ده كيسي ومجال جناسي ومجال الذهب كده يلا عكتي دوب السوق يلا waa magaalo population keda iyo ganacsigeedu xoog u socdo uma baahna isu soo bax iyo dib cidii doonaysa inay sameeyso muxuu aha mudaharaad wada sharci ba jirta oo u marto wixii waxa ka sokeeya anagoo ilaalinayna caasimada iyo amaanka dadka iyo socodka iyo nolosha dadka ee socota ee day by day ee umadeena danyarta ayna qaadi karin waxaan u leenahay wixii waxa ka socon mara waxa masuuliyadeeda qaadaya iyo dhibaatooyinka halka ka dhacda gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan waxaan leenahay gudoomiye ka noqo go'aanka aad ku dhawaaqday hakiisi uma baahna rabshad mana qaadi karto wixii sharciiga ka baxsanna wixii masuuliyad ka yimaada gudoomiyaha qaadi doonta waxaan nasiib darro ah gudoomiyaha xisbiga wadani oo 12 sanadood in ka badan ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ku tunto xeerarka iyo qawaaniinta dalka oo iyadoo aan wax ogolaanshaha ka haysan in hay'adaha ku shaqada leh ee runtii uu ku baaqo isu soo bax ee xisbiyadu waa xisbiya qaran xisbiga wadanina waxaan u haynaa ixtiraam waa xisbi weyn oo qaran ku leeyahay ee laakiin marka ay doonayaan inay isu soo baxyo sameeyaan waa inay ogolaansho ka dalbaan hay'adaha ku shaqada leh dalku xeerar iyo qawaaniin buu leeyahay dowladda ka mas'uula amniga ummada runtii inuu ku dhawaaqo soo baxyo waa nasiib darro Cabdiraxmaan oo 12 sanadood ahaa gudoomiyihii golaha wakiilada sharci hay'adda sharci dejinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay gudoomiye arinta waxa ku dhaantay adigoo bulshada u soo bandhiga higsigaaga iyo himilada xisbigaaga oo aad bulshada ka iibiso runtii waxa aad higsanayso oo runtii aad kaga soo kabato guuldarrooyinkii runtii xisbiga kala kulmay doorashooyinkii madaxtooyada xisbiyada qaranku runtii waa dhamaantood ixtiraam baan u haynaa anagu markaan nahay maamulka gobolka inaanu la shaqeyno xisbiyada oo dhamaantood aan soo dhaweyno ummada dhex baan u nahay laakiin cidii ku xadgudubta shuruucda dalka iyo qawaaniinta waxaanu leenahay ka joogsada runtii bulshada gobolka Maroodjeex iyo guud ahaan Soomaaliland waxaynu ku jiraa nabadgelyo iyo nimco Ilaahayna siiyay inuu ku naaloonayno bulshada gobolka Maroodjeexna fariinta halkan aan uga diray waxa weeye nin caruurtiisi Yurub geystay inaannu caruurtiina ku khamaarino iskuuladooda iyo runtii waxbarashadooda iyo amnigiina aan si fudud runtii la idinkaga ciyaarin hay'adaha amniguna runtii way foojig yihiin qarankani wuxuu leeyahay ciidamo foojigan oo ilaalinaya nabadgelyada nabadgelyaduna waxay ugu joogtaa qiimo qaali ah ee qaranka Soomaaliland ku joogtaa waxa loo soo maray duruufo kala duwan oo runtii adag maantana waxaynu joognaa meel aan Ilaahay ugu mahadnaqno xisbiyada mucaaradkeena waxay xaq u leeyihiin inay dhaliilahooda iyo waxyaalaha ay tabayaan runtii soo bandhigaan oo bulshada ay ku kasbadaan runtii barnaamijyo wax ku oola oo ay ku iibgeynayaan xisbiyadooda laakiin inuu umada runtii isu soo baxayo aan sharci aan loo haysanin runtii loogu baaqo ma aqbalayno mana suurageliso runtii waayo waxa loo baahan yahay xisbigu marka uu doonayo inuu kulamo qabto inuu ogolaansho ka haysto dowladda iyo hay'adaha ku shaqada leh marka runtii waxaan ku soo koobayaa xisbiga wadani
gudoomiyahooda oo maanta ku baaqay gobolka Maroodjeex runtii in soo bax barto la sameeyo waxa la gudoomiyaha arintaa ka noqo waa sharci darro sharci uma haysatid runta marka laga hadlayo adigu aa gudoomiyihii golaha wakiilada ee ugu mudada dheer ee Soomaaliland inaad shuruucda dalka ku tumato iyo xeerarkana runtii waa wax aad nasiib darro aadna waan idin salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan isugu yeeray inaan la wadaago jawaab waafiya waanu ka bixinayno eedeymo ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi gudoomiyaha oo maanta warbaahinta kula hadlay qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay in xeer lambar 22/2001 aanu gudoomiyuhu saxiixin isla markaasina aanu soo hadalka u dhigay aanu xeerkaas arkin maan saxiixin macnaheedu waxa weeye maan arkin gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa gudoomiyihii golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddo dheer xilka gudoomiyaha soo hayay xeer lambar 22/2001 golaha wakiilada ee gudoomiyuhu uu gudoomiyaha ka ahaa waxaa la hor keenay 7 jeer 7 jeerba waxaa lagu sameeyey wax ka bedel 7 jeerba gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa gudoomiye ka ahaa golaha 7 jeer waxay ku taariikhaysan yihiin 9-kii bishii 4-aad 2007 13-kii bishii 9-aad 2008 18-kii bishii 7-aad 2009 10-kii bishii 5-aad 2010 7-kii bishii 12-aad 2011 11-kii bishii 8-aad 2012 7 jeerba wax ka bedel ayaa lagu sameeyey waxaana gacantiisa ku saxay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan oo markaasi ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan dokumentiyada iyo qoraalada iyo saxiixyadaasi keydka qaranka ku jiraan warbaahintuna waanu la wadaagi karnaa wayna heli karaan oo meelaha ay qusayso iyo meelaha yaalaan ayay ka heli karaan gudoomiyaha xasuusinayaa xeerka wax ka bedelka lagu sameeyey muddada 7 jeeraba inuu saxiixyadiisi ay yaalaan dalka waxaan kaloon gudoomiye Cabdiraxmaan xasuusinayaa golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta dalka waa golihii uu gudoonkiisa majaraha u soo hayay qawaaniinta iyo xeerarka ka soo baxaana waa kuwa dastuuriya oo sidooda u fula haddii uu gudoomiyuhu yidhaahdo ma waafaqsani ama ma aqbalayo xeerarka ka soo baxa golihii wakiilada macnaheedu waxa weeyaan sharciga ma ogoli dalkuna sharci buu leeyahay dastuur buu leeyahay qawaaniin buu leeyahay kala dambeyn buu leeyahay dhammaan sharciyada iyo xeerarkaasina waxay naga mudan yihiin ixtiraam iyo ilaalin waana waajibaad dastuuriya oo qof kastoo muwaadinana saaran mas-uuliyiinta qarankana saaran axsaabta qaranka mas-uuliyiintoodana saaran intaa waxaan ku dhaafayaa xeerka wuxuu ka hadlay gudoomiyuhu arrin maanta ee dadka shacabka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhegahooduna aanay jeclaysan dhawaaqeeduna uu dhiilaahaa oo aan qarankani maanta halkuu marayo iyo meeshaynu ku soconno iyo meeshaynu ka nimi midnaba aan midabkeedii lahayn gudoomiyuhu wuxuu sheegay in reer la bartilmaameedsanayo in reer la beegsanayo xaasha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka jirta xukuumad waxaa ka jira xilal qaran waxaa ka jira xasaanad gudoomiye Cabdiraxmaan gudoomiye golaha wakiilada iyo gudoomiyaha xisbigu haatan taladiisa hayo wuxuu ku yimi kala dambeynta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalkeena ka hana qaaday ee nidaamka xisaabta badan aynu samaysanay gudoomiyuhu hayb iyo reero kumu iman halkaa uu maanta joogo hayb iyo reer lagagama riixin markii uu nasiibku siiyey inuu gudoomiye golena noqdo gudoomiye xisbina noqdo balse siyaasadda Soomaaliland iyo hanaanka aynu haysano ayuu ku joogay oo ku shaqeeya oo iminkada ku joogaa mudane gudoomiye xisbigaaga wadani ee aad gudoomiyaha ka tahay dhammaan taageerayaasha iyo dadka taageersan iyo kuwii kuu codeeyey iyo kuwa iminka ku taageersani gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland bay degan yihiin waana dad reer Soomaaliland ma aha reer mana aha hayb gaar ah mudane gudoomiye xisbiga qaran ee aad hoggaankiisa hayso majarihiisa reer dabada ha la gelinin astaanta qarankii xisbigu leeyahayna ha u muujinin mid reereed aniga waafeekii madaxtooyadu Cabdiraxmaan waa inaad erkay isku reer baanu nahay mas-uuliyiin kaloo fara badan oo 20 gaadhaya oo xilal qaran hayaa
وحلال واوين هيا ايا ريرك كسو جيدا ما جيرتو ميل ريركن لوغو حاجي ميو ميل لوغو حاج حاجتو ايو ميل ايدي واح غارة ايو حيق دقارة ايو هايسا وارير لقانان ايو وارير هلغن كي دالكن دور وين كلها ولو وعبد الرحمن يسوغو مركي هلغن كي آنو كامي ده هاين كوي هلغن ميو كوچرونو دالك آنو تشوغين ان دامان تيو مسولين تي داسي حس بيغا كلميانو نهاي حسانت قران بانو هو ناج حل قران وانو حاينا وانا ندام كأينو سماي ساني اي ندام كأسابت بادان ان ارين تانا وح رير اللي يرهدو ومان تي هلغن كيتش ده اما كيتشري دونا ما بيتشرتاي هل كاو قدوميو شيغينا رير كاني وقامت دالك هوران ويسومارين تبنو ويسوماري دونان إن دورك أي سومالي لان موادين كستو أو كنو وليه مدنيه حي أي إيقونا مدنيه عيد كلا سرعيسي عيد وحكالا لي من نمى تشرتو واي وحكالا أو قدوميو كهالي مدال غرين لي سوي ماتو مداني قدومي عبد الرحمن أنو احترام بدانو حيا أنو أدو سور دوين يا مدال غرين شير بيليد إيو guuro bahaleen hoose oo reereed maanta Soomaaliland way soo dhaaftay maanta way soo dhaaftay kuma noqonayso mana laabanayso halka ay maanta marayso golayaal qaran baynu leenahay golayaasha qaranka ayuu shalay gudoomiye Cabdiraxmaan mid ka mid ah dhardhaarada qaranka ugu weyn oo gudoonka wakiilada uu soo hayay maanta rag la mid uu baa jooga oo ragii golaha wada joogeen baa jooga sida daraadeed madal shir qaran oo la isugu imanayo iyo madal beeladii la isugu imanayo iyo midmado kale oo qarankan loo maleeyayo midna maanta qarankan horumarkiisu kuma jiro golayaasha qaranka xukuumada talinaysa hoggaaminta dalka oo qori isu dhiiba waynu halkan ku soo gaarnay ayun ba qarankan ka shaqeynaya wixii inta dhaafsiisani Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lugtu jeenigu ee lugtu hadii lugta jeeniga hadii lugta la dhaafiyo tii uu jabaa wixii inta dhaafsiisani wax soconaya iyo wax jira midna maaha ugu dambeyn shacabka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dhigahoodu way ka daaleen durbaan reereed iyo durbaan qabyaaladeed iyo kala qoqobka bulshada waxayna maanta u feejigan yihiin ilaalinta qarankooda waxayna ku hawlan yihiin horumarka qarankooda ka socda iskaashigooda iyo wada jirkooda taasina Soomaaliland ay ku soo jirtay taasina ku sii jiri doonta gudoomiye Cabdiraxmaan waxaan leeyahay mudane gudoomiye u soo laabo oo ku soo noqo xayndaabka hanaanka xisbiyada badan xayndaabka mas'uuliyadnimada xayndaabka horumarkii wada jirka dalkan xayndaabka ilaalinta qarankani muwaadin walba waxa uu ka mudan yahay aad iyo aad baa u mahadsantahay iminkana Puntland maamulka Puntland ayaa gabi ahaanba waxa uu ka mamnuucay deegaanadiisa in aan la soo gelin karin isla markaana aan lagu dhex iibin karin mukhaadaraadka kadib markii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee goob fagaare ah ay ku gubtay warshad qamriga oo lagu soo qabtay taa oo howlgal ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Puntland ay ka fuliyeen xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso haddaba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Boosaaso ayaa ciidanka booliska iyo baaristii dheerayd oo ay galeen ee qaybta baarade taliye saldhiga dhinac ugu taagan yahay shaqo badan bay qabteen aad bay ugu mahadsan yihiin saraakiil kalaba oo la shaqeynaysay aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada ay hayaan iyo waxa ay umada ka soo qabteen waa shaqadina la faray waa waajibkayagii laakiin waxaan leeyahay waa intaas oo lagala sii dhowaado oo aad sii laba jabaadhaan waxa uu heliyay ciyaalkii moobilada umada ku dhibay oo furanayay oo iyagana saas oo kale maxkamadda la hor keenay maxkamadda waxaan leenahay khayr ay qabtaa mar haday xukun ku riday oo umada ay ka qabatay oo meel lagu xabiso ay geysay iyadana aad baan ugu mahadcelinaynaa ayna fulisay waajibkii in la gubo in wax la iska hayo iyo inaan umada loo soo bandhigin maaha wax kasta oo la qabto oo umada shar ku ah saasaan u soo bandhigi doonaa waad aragtaan in ciyaalkii waad arki doontaan dadka midiyaha la dhacay iyo dadka ay la dhacayeen oo maxkamadda taagan oo ka qeyranaya waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta inay caruurtooda ogaadaan meeshay jiraan inay la socdaan inay raashin iskaga dhergin oo iska sii deyn kariya hore baan u sheegnay maantana waan ku celinayaa waxaa dhici doonta inaan degdeg u qaadno oo gobollada kala keenno iskuul buu dhiganayay ama meel buu joogay ma dhici doonto waalidiintu kuwa badan oo khayr badan oo nala shaqeeya
أنا سيسنو واحد نوت ما ماجده لكن واحد لي أنت جن هلا قبصده أنا قدين مين حبيني ما له سوق منطقة هتدير تقوى الله قبته ليش يعني أول محكمة اللي كيني هي كانوا على سوق عندنا الشركة قف كسر الله سوقه وكل حد قد به بين آدمك أما تصدورك واحد لقينا الشركة أنا وشريك واحد لقينا لكن شريك على مرني وعلى قف البو على جربه هنا تكبحه هنا إلى شطه هنا ميلو ذا استأجنه نبت قريه ذا قمر كبرنا وحصلون يهاي وحدي بكمل جدو وأول تجيني هاي وحدي بعطاء وحدي جيران مجيران نبت قريه وي أما هو حروب غايا تدوينها هنا أمن قال شقيان هنا مندوريها كوا وما دخل بيا ناس وشجع هنا درسون ولا سعوديان أنا جاي أنا شقينا هذا جيال بنا إذا ماذا نروح نفرينا هنا دت كقول بريان وسيدكن ويجي وادي جي سيدكن ولا شقيان يجي نروح نفريا سيد وجو هبون تريا صديق وين مغليا هو كنا ويدك سندنا وحليه هدد وينها سيدكن هل ولا شقيو هل ولا بريو هو يوينك وعيالك سكول هذا ميل ردت كمرايا عيال هذا هل ولا بريو وعيني دبرنا هنا هنا كنا ولا شقيان لنا سيدو ولا شقيان خمرو يعيال وحفرته يمد كله كل بقى عم بقصوري جن وريه كفرنا يبارك دونتان مش لقى سودين يجي يقرنا يارك دونتان عوض الشقين هذه أدوم هسين سعفضنا وحليه هاي وسلامتي لمنتي يعيد ما ضرب واجا كان دعوة ديال وليو حد دعوة إنسان برامج كادي رد الشبل قيبه دم بيا ينسو قرني إنت عيان جانا كسو جبج بيو برامج كادي رد الشبل برامج كانوا عاد ما نقول بعد كده دعوة تي في الشبل هديو كدافع حد بيقول دالع كرتا برا بتشي دام كله النهاية سيد فيسبوك يوتيوب كشبل تي في وانكم هسنتين دعوة شده برامج كنا Thank you.